iskoorimaada kabshada wataa ayaa maanta galin koray ka dhacay magaalada Laascaanood kaasoo u dhaxeeya ciidamada biliska gobolka Sool iyo sidoo kale qaar ka mid ah shacabweynaha ku dhaqan magaalada Laascaanood kabshadahan ayaa ka bilaabmay ka gadaal markii taliyaha qaybta booliska gobolka Sool oo sida la sheegay ku soo eedeeyay mid ka mid ah ciidamada biliska magaalada Laascaanood ka hawlgala inuu ka dambeeyay baxsashada maxaabiiska baxsatay sida la sheegay saldhigga dhexe ee magaalada Laascaanood taasoo kaliftay in askariga markaasi ciidamada baxsasiyay ay ciidamada biliska oo ka amar qaadan iyo taliyaha qaybta dibadda ay ku toogtaan gudaha magaalada Laascaanood hataba shacabka ku dhaqan magaalada Laascaanood ayaa iyaguna qoryahooda soo gurtay isla markaana weerar ku qaaday qaybta biliska gobolka Sool iyo sidoo kale saldhigga dhexe ee magaalada Laascaanood iskoorimaadkan u dhaxeeyay shacabka magaalada Laascaanood iyo ciidamada biliska ayaa maanta galin koray waxa uu ahaa mid magaalada Laascaanood laga maqlay dhawaaqa rasaasta qaybihiisa kala duwan oo labada dhinac ay iswadaarsanayaan inta la ogeeyay saddex ruux ayaa ku geeriyootay tiro kalena waa ku dhaawacmatay ka gadaal markii ciidamada biliska iyo shacabka isfara saaraan iyadoona ay indhaha ugu qabanayaan qaar ka mid ah baabuurta ay ku hawlgalaan ciidamada biliska ee shacabku dab qabasiyay dadweynaha ku dhaqan magaalada Laascaanood ayaa iyaguna kadib waxay boobeen qaybaha kala duwan ee laamaha dowladda ku shaqeyso oo ay ka mid yihiin maxkamadda magaalada Laascaanood qaybta booliska gobolka Sool iyo wasaaradda howlaha guud taliyaha qaybta booliska iyo sidoo kale qaar ka mid ah ciidamada biliska oo aan iyagu hayb ahaan ka soo jeedin gobolka Sool ayaa iyagu iskaga baxay guud ahaanba magaalada Laascaanood sida jawga guud ee magaalada haatan uu kacsan yahay hadaba shacabka ku dhaqan magaalada Laascaanood ayaa maanta TV ga caalamiga ay kala sano dareenkooda la dhex qaaday waxay sheegeen ka dhacay shaqo yaab leh dadka reer Laascaanood waxay muujiyeen waxay rabaan khasab ma aha in doonimo dad lagu khasbo maalin waa in dad la laayo shacab oo bilmeegeeda hayo hore waxa la dilay ninkii xildhibaanka doonayay federaalka ayaa akhri lagu dilay maanta nin baa kiir magaca dhexe lagu dilay waxaa u maleynayaa sinaayo meesha wuxuu yimi hawo jaco ee dhibaato magaca dhexe isku leeso meesha dhulka eegay annaga iskale waa ku dilayna soomaalida wax dhexe meesha kama jiraan meesha kama jiraan annagu dhulkan sharci darro looguma socsocdo jamaadana jamaada ka bixi karaan maaha waxaan sheegayaa silaanyo iyo dadkan meesha ku hayo nagala bax waxaan aad meesha keentay u dulqaadan mayno dadkayagi waa la laayay adaa ka mas-uula adaa noo soo diray adna ka biqmayno waxaan nahay xor dulbahantaana laga yeelahaa jaalle ka bax mees raami waxaan halkan ka dhiganayaa fikirkayga mudaharaadkan maanta taliya qeybeedku abaabulay oo dadka kiciyey oo mas-uulka ka ahaa in waxaani magaalada ka dhacaan maxaa magaalada ayaan darada haysta wax weeye barasaaboon gobolkan u dhalan taliya qeybeedaan u dhalan guddoomiye maxkamadaan u dhalan laan socdaadaan u dhalan waa gobolkan wuxuu noqday gobol la qabsaday waxaana soomaalina haddii gobolka ka bedeli weydo waxeedaba ay iswada raacsato ka baxdo in maanta waxaa ka dhacay magaalada Laascaanood waxa weeye dad shacaab ah oo ay laysay maamulka soomaaliland baa laayay dee annagu adkaysan mayno intii nala laynayay nalalay inay dee soomaaliland ay dee wixii dadkii la laynayay aanu garan weyne waxa laynaya dee waa iyada ilan maanta bilaahada maantaanu aragnay iyagoo laynasoo qaraaraysa markuu ninku geel leeyahay ee geel fara badan leeyahay hashiisa madidaa la cuno oo dhirwaa cuno oo hashiisa haddee la barro awrkiisa gurgurshaha dhirwaa cuno haddii la barroon yahay tambadiisa uu cuno suu cuno iyo dhirwaagu marka dambe geeli uu nag buu noqdaa annaga nag bay doonayaan inay naga siiyaan aan arkaynay iyagoo tuuta ay watay ay la dileen ma jirto maanta mayd ba yaalla iyo dhaawac ayaa la waad aragtaan bismillaahi raxmaani raxiim maxaan halkan ugu cambalaynayaa dhammaan shacabka reer Sool reer Laascaanood qadiyadda iyo wanaagga iyo jaahilnimada ay ka muusheen maanta waxaanay Sool waxaan ka socon doonin kana socon kuna ayna kuna sii joogi doonin shicibka waan reer Laascaanood dooni mayna Soomaaliland ko waxa weyna naga baxa nadaafa geesiyo waxaan leenahay guulbaadiir jarina guulbarakaato magaalada Laascaanood maanta waxaa ka dhacay mudaharaad xoogan oo rabshada wata waxaa sidoo kale weerar xoogan loo geystay xarunta booliska ee magaalada Laascaanood saldhigga dhexe waxaa qabsaday bulshadii magaalada tan waan ku dhimanaya anaa keenay marka hore iminkana aanaadi dadku waxay aaminsan yihiin inaan jacsiyadnimo u diiday uma diidin rubaxantinimaan u diiday maaha markii ugu horreysay ee tan iyo intii soomaaliland ay soo gashay magaalada Laascaanood ay ciidamada booliska ee shacabka ku dhaqan magaalada Laascaanood ay sidoo kale sufara saaraan samahaantaana khasaaro noocan oo kale uu ka dhasho maxamed axmed jaamac maxamed budaanshe xaqiijiyaha caalamiga ee kalsintiisii magaalada Laascaanood